marka waxa qaba amazon in wadanka laga saaro wallahi bilaa inaga baxaan anaga isku filan hadii amazon wadanka laga saaraya ana hatta ina askari noqdo waa awada waa qorana ciidanka xog dalka Soomaaliya maana dhaxdeere in madaxda galmudug joogtay qaranka in la isku qarxiya la damcay wiilal Soomaaliyeed baa naftooda u huray madaxweyne sax ka noqday iska saar Soomaaliya ka badan kuwan qabiilada ka badan kuwaas hubey kuwaas diris u gali kuwaas si lacagtan wa ka saaraan kuwaas laakiin admis guriga ku dul dhisanaya xilli dawladda Soomaaliya codsatay in ciidamada admis ka bixitaankooda dalka Soomaaliya la hakiyo sidoo kalena arintaasi uu ku taageeray Mareykanka ee Amazon lagu dhaliilay in ciidamada dagaalka ka wada gobolada dalka ay wax taageero ay siinin kaliina ciidamadaas ay yihiin kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaan shacabka magaalada Muqdisho waxaan weydinay oo makaroofanka risaalahan la dhex qaadnay sida ay u arkaan joogitaanka ciidamada admis ee Soomaaliya kuma taageersani sababtoo ah dhibka ugu badan anaguna soo gaara wax macnaha muhiimad oo fiican oo la taaban karana maana gaarin annaga wiilashanada Soomaaliyeed baan ugu filan hadii ayaga ay awoodoodu yaraatana shicibka Soomaaliyeed baa garab taagan annaga raacayna admis waynu u danaysanayaan madaxda umada Soomaaliyeed waxa ku wacyigelinayna waxba ahmiyadda nimankaan nooma hayaan intii joogi karaan dalka way joogeen wallahi annaga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed intaas tiral ay gaareyso ina amison wadanka inoo joogan qalad waa maxay yeelay waxa ciidan military oo frunta jooga waxa ka dan waxa xirooyin ku xareysan xeradana ugu sokeysa xoogga dalka meeqa ku xareysan xeerada ka dambeeyso wax badan oo ku xareysan intaasba hadii aad maanta la bixiyo waa isku filanaya hadda aan ahanteeda fikirkeyga waxa aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel walba ee dowladda leedahay ay la wareegi karaan ammaan shay in u baahneen soo raisul wasaaraha darada sheegay in yuhuug muka joogo waxay yiri 10,000 oo askari ah qornay caasimadii hagaajiyeen 10,000 lagu daray maxaa diiday in amison waxa ugu baahneena marka waxaa qaba amison in wadanka laga saaro wallahi bilaa inaga baxaan annaga isku filan hadii amison wadanka laga saaraya ana hatta ina askari noqdo waa awada waa qorana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan rajaynayaa xilliga la taagan yahay aan ku jirno maanta in aad iyo aad looga baahan yahay inay sii joogaan dowladdana ka fiirsato transition time-ka xilliga loo qabtay iyo meenaha xilliga bixitaanka in ka fiirsato oo meenaha ciidamada sii joogaan ayaga wax badan ka caawin doona maadaama ciidamada deegaanka macuusleyda xaquudirarka dadka shacabka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee militariga qaybooda kala duwan kooban ay ku jiraan halgan ciidamada admis dalka inay joogaan wax dan aan ugu jirto malahan xaq dhaqaale xaq amni waxna ugu jirto malahan askariyana Soomaaliya 200 doolar u qaataa kan admisna wuxuu qaataa 3,000 ku dhawaad u qaataa waxaan qabaa fikrad ah in ciidanka admis la iska saaro because hadda waa arnaa awooddeena cududeen dalagta waxaan aragnaa saan hiiraan dagaalada ka dhaca aragnaa dagaalada ka socdo mudug iyo galgaduud waa aragtay wax uma u baahnin ciidankeena Soomaalida ah aa ku filan lacagta aan la siiyo ayayna soo afjari kar wax walba oo qalaas dalka wado marka waxaan leeyahay admis iska bax 3,000 ciidanka Soomaaliya la siiyo ciidamada admis inay wadan ka baxaan sababtoo ah wax ay noo hayaan malaha dhibaato un bay noo keeneen ay noo hayaan ciidankeena wadanka ku filan ciidankeena isku filan marka aniga waxaan u arkaa inay wadanka ka baxaan waxba nooma hayaan ay naga baxaan dhaqaale urus u bay wadankeena ku hayaan wax ay noo qabtaan malaha xerooyinka ku egyihiin ku jiraan ciidankeena wadanka ku filan ciidankeena meel kasta ka howlgalayo waxaan qabaa marka dhaqaalaha ayaga la siinayo ciidankeena la siiyo ciidamadeenaan wadankeena ku filan ayaan wax noo qabanaya admis wadanka nooga baxdan leeyahay aniga amison joogitaankeeda wadanka kadaata wax ay la joogaan ma jirto hadda ka hor waxay sameynayeen boos sameeyaan laakiin waqti xaadirkan kadaata aan joogno wadanka kadaata waxba uma hayaan xariiri ay ku joogan mooyeen wax ka wadanka kadaata ka hayaan ma jirto waxaan aaminsanahay dalkeena iyo dadkeena waa aaminsanahay ciidamadeena sharafta lana waa aaminsanahay marka ayagu inay dalkan kadaata ay ku filan karaan ayaan anigu aaminsanahay shukri cabdi risaale tv